السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال سودو الملك سودو يدك تكتن بح أدي أدب ما استوش ده فيديو والمركو بدي مرة بعض بح إلهي كسوكو أدي جاي مع هذا سكان صاحب يال وحنا دنك عرض صنايع حضية دعوان إنسان يوتيوب شانل كهذا دعوان يسيد ركمو سبسكرايب شار سير شار جري ويا ورك عن نوع يا وح كم ده مصطفى أكتر أو كوفة شلن أما كديا كسومالي ده سدوا كله عيدن كل يوم بوليس كو أحاول قبعة بدل كودين اللي جليه عيد ما فدر البوليسة dadkiina ku toogbaranaya sida ugaadhii laynahaya hantidoodina la la wareegayo dadkii masaakiinta ay rirbaadiyaha xoolaha wateena inta la xiro la dhibaateeyo la laayo kadibna ayagu waa naftooda la baxsanayaan waa arrinta la yaab kale sidoo kale saaxiibayaal deegaankii guud ahaan wuxuu u xanibay wiil oromo abi axmed laba ayuu u xanibay wax dhaqaaq kuma jiro magaalada jigjigaheed waa bandow airportkeed waxba kama soo degi karaan waa bandow sidoo kale gobolada dhaqaaq kama jiro ogeydeen abi axmed inuu imaaday jigjiga oo lagu soo dhaweeyey bandowna waa ahayd isbuucan dhexdiisa oo dhan isbuucan hadda inuu ku jirno oo dhan jigjiga iyo weliba gobolada wax dhaqaaq horta kama jirin gebi ahaanba wax dhaqaaq kama jirin ninkaas ayayna wax yarnaaya dhan maayo ninkaas wuxuu ka baqahay ciidamadii ugu badnaa ee militariga ahaa iyo weliba federaal booliskii ayaa la keenay deegaanka soomaalida gebi ahaanba iyaga ayaan hadhiyey wax allaalay waxay dilayaanna way dilayaan wax allaalay waxay qaadan karaanna way qaadanayaan waxaa kaloo jirta isbuucan dhexdiisa mustafa cagtar inuu ka shaqaynayay gudayna kusoo laalaabanayay si casuumaadda uu u fidiyo abi axmed sidau inuu yacna uu ka aqbalo oo uu imaado intaas ayaa wax weyn u ah maadaama aad ogtihiin in loo dardaarweynahay dadka shacabkuna ay sheegayeen kursiga mustafa cagtar in lalahaa madaxweyne kale ayaa dooran madaxweyne kale ayaa airportka laga soo dejin doonaa mustafa cagtar waa laga qaadayaa maadaama oo lalahaa tan waa quusgoys macnaha shacabka ayuu tuusaya ma naag ma sayrsan baa naag ma sayrsan baa ninkeeda istuusto oo kolba mara soo xidhata oo cadar iskusoo buubuufise ma naag ma sayrsan baa muxuu oga yeedhanayaa abi axmed asaga iyo wasiiradiisa iyo ciidankiisa intay maada goday muu ka jar xarhga haddii uu horumar lagu tallaabsaday oo la tiigsaday uu ku faanahayo samaynahayana maxay oga dhigan tahay inuu abi axmed ku casumo goday oo weliba abi axmed uu ka jar xarhga airportka smirad layli maxay ka dhigantay maxay asaga oga dhigantay asaga macno weyn bay u sameeyay xaggiisa laakiin xagga shacabka way og yihiin wax kasta waxaan inaan waxba ka jirin danaha u kala yahayn waa la ogyahay sidoo kale abi axmed danaha ugu weyn ee u kaliya ayaa waxa ay tahay in uu doonayo fadhiisin ciidan xag hawo iyo xag dhuleedba uu doonayo yacna meesha ugu fiican ee duulimaadka soomaaliya laga hagi karo in ay tahay goday yacna meesha ugu fudud ee ciidamada militariga kuwooda soomaaliya la dagaalahaya yacni ee furinta meesha ugu dhow ee uu ka hagi doono in ay tahay goday waad ogtihiin hadda ka hor xilligii ay al-shabaabtu soo weeraratay deegaanka soomaalida xilligaya af dheer waxaad ogtihiin in uu mustafa cagtar imaaday goday halkaan uu ka hagayo dagaal waad ogtihiin sidaa awgeed goday waa meesha keliya ee furinta ciidamada yacni ugu dhow ee laga hagi karo haddii noqoto ciidamo soo weerara dalka oo soomaaliya iyo xaggaa ka imaada iyo al-shabaab iyo balaaya qashir iyo tunijan haka imaada waa meesha ugu fiican ee laga hagi karo marka garoonkaasi hamoodina in dadka dana loogu danaynaye waa lagu danaysanaya dana ayaana laga leeyahay sida horta waa inuu shacabku ogaado midda kale saaxiibayaal waxaad ogaataan ciidanka deegaanka soomaalida ee liyu booliska inay yihiin howlgab yacna wax macnaa oo maanta ku fadhiyaan ma jirto positionkoodi waa la qaatay waxaa qaatay ciidamo federaal booliisa ayaa la wareegay ciidamada federaal booliiska maxaa kalifay in ay dadka shacabka xoolahooda la wareegaan federaal booliiska maxaa waxaa loogu talagalay yacni haddii dalka uu ka jiro crisis iyo amni darro iyo argagixiso iyo maxaan ku idhaahdaa amni darro qalalaaso haddii uu ka dhaco iyo dalka dad aan ahayn oo shisheeye haddii ay soo weeraraan xataa xuduudaha waxaa loogu talagalay ciidamada liyu booliiska deegaanka oo dhan wax kasta oo qusay ciidamada liyu booliiska iyo weliba kuwa booliiska ayaa loogu talagalay ee looguma talagalin ciidan militari ah oo federaal booliisa oo abi axmed dalka u jooga oo mustafa cagtar ilaalinaya yamaxaayaa laga ilaalinaya abi axmed baa laga ilaalinaya sidaa awgeed mustafa cagtar waa inuu sujuudo abi axmedna waa inuu salaada bixiyadi kuna daba tukada mustafa cagtar oo mustafa cagtar uu salaada ku daba tukada weye haddaba saaxiibayaal dadka shacabka ah waxaa loo laynayaa oo loogu tubaranayaa si yacni xadgudub ah oo islaamnimada iyo dadnimada iyo damiirkaba ka baxsan waxaad ogtihiin dowladdii hore ee jirtay yacni taas waxba lamayna gaban jir dadkana way leen jirta waxna way nooleyn jirta
sida hadallo badan ba hore loo dhah dadkana way leen jirtay waxaan weydiin jirtay waxaan way noolan jirtay laakiin tani tani yacni waxa weeye waa hadii alla ku soo mongol iyo waxa weeye waa dagaal shuruun shuruud caaya mustafa akhtar waa nin ciilan oo cuqdad qaba inuu ciilan yahay oo cuqdad qaba waxa kaaga ka aakiba ama yacni aad ka dheehan kartaa ayaa waxa ay tahay maxay tahay in magaalada qabdaar garoonkeedii caalamiga ahaa ee terminalka xataa la dhisay in cunaqabateyn la saaro oona diyaaradba kasoo degin maxay tahay in haddii ilaah kuu soo mogayo gobolka afdheer ee gobolka yacni gobollada ah maxay tahay in xataa uuna jay marinin maxay tahay sababta maxay tahay gobolka doollo iyo qorax ee laamiga isu xidhaayay in gebi ahaanba la joojiyo asagoo qabya maxay tahay maxay tahay mas-uuliyiinta gobolka city in la toogto sida waadh lagu toog barto maxay tahay ee ugaasadii weliba la dilo iyo nabadoonnada maxay waa meesha keliya ee furinta ciidamada yacni ugu dhow ee laga hayi karo haday noqoto ciidamo soo weerara dalka oo soomaaliya iyo xaggaa ka imaada iyo al-shabaab iyo balaayo qashir iyo tunijan xaggaa ka imaada waa meesha ugu fiican ee laga hayi karo marka garoonkaasi ha moodina in dadka dana loogu danaynaye waa lagu daraysanaya dana ayaana laga leeyahay sida horta waa inuu shacabku ogaado midda kale saaxiibayaal waxaad ogaataan ciidanka deegaanka soomaalida ee liyu booliska inay yihiin howlgab yacni wax macano ay maanta ku fadhiyaan ma jirto positionkoodi waa la qaatay waxaa qaatay ciidamo federaal booliisa ayaa la wareegay ciidamada federaal booliiska maxaa kalifay in ay dadka shacabka xoolahooda la wareegaan federaal booliiska maxaa waxaa loogu talagalay yacni haddii dalka uu ka jiro crisis iyo amni darro iyo argagixiso iyo maxaan ku idhahdaa amni darro qalalaaso haddii uu ka dhaco iyo dalka dad aan ahayn oo shisheeye haddii ay soo weeraraan xataa xuduudaha waxaa loogu talagalay ciidamada liyu booliska deegaanka oo dhan wax kasta oo qusay ciidamada liyu booliska iyo weliba kuwa booliska ayaa loogu talagalay ee looguma talagalin ciidan military ah oo federaal booliisa oo abiy axmed dalka u jooga oo mustafa cagjar ilaalinay yaa laga ilaalinaya abiy axmed baa laga ilaalinaya sidaa awgeed mustafa cagjar waa inuu sujuudo abiy axmedna waa inuu salaada bixiyadii kuna dabatukada mustafa cagjar oo mustafa cagjar uu salaada ku dabatukada wey haddaba saaxiibayaal dadka shacabkaah waxaa loo laynayaa oo loogu tugbaranayaa si yacni xadgudub ah oo islaamnimada iyo dadnimada iyo damiirkaba ka baxsan waxaad ogtihiin dowladdii hore ee jirtay yacni taas waxba lamayna gaban jir dadkana way leen jirtay waxna way nooleyn jirtay sida hadallo badanba hore loo dhah dadkana way leen jirtay waxna way dili jirtay waxna way nooleyn jirtay laakiin tani tani yacni waxa weeye waa haddii alla kuu soo mongol iyo waxa weeye waa dagaal shuruun shuruud caaya mustafa cagjar waa nin ciilan oo cuqdad qaba inuu ciilan yahay oo cuqdad qaba waxa kaaga ka aakiba ama yacni aad ka dheehan kartaa ayaa waxa ay tahay maxay tahay in magaalada qabdaar garoonkeedii caalamiga ahaa ee terminalka xataa la dhisay in cunaqabateyn la saaro oona diyaaradba kasoo degin maxay tahay in haddii ilaah kuu soo mogayo gobolka afdheer ee gobolka yacni gobollada ah maxay tahay in xataa uuna jay marinin maxay tahay sababta maxay tahay gobolka doollo iyo qorax ee laamiga isu xidhaayay in gebi ahaanba la joojiyo asagoo qabya maxay tahay maxay tahay mas-uuliyiinta gobolka city in la toogto sida waadh lagu toog barto maxay tahay ee ugaasadii weliba la dilo iyo nabadoonnada maxay tahay sababtu maxay tahay